garkeeda xornimo tabuuti markay gacan kala shisheeyey kabaxdi gooni isu taatay maalintii garatay israacday. halkan waxaynu horta maanta ku soo dhaweynaynaa soo dhaweynta koobaadna iskale oo dadka soo dhaweynaya anu dhowr cusho ka horbaan day idinka soo horreeyay maxamed kama soo horreeyay reer giisaane sheekhi weynaaba jooga yaa waliyullaahi dadaawn daha cabdi jaamac buu dahagaas iyo cabdikariin cali shaah fanaankeena weynaa reer giisa ayaa lana soo dhawaada intaasoo dhamme daha isku timid oo sheekhi hogaaminayo wadno qarasa sheekh haa waxay halkaa u taageen waa saameyntaada dadnimadaada gobonimadaada iyo fankaaga altaysina jooga ma soo koobi kara cali ciid baa jooga madaxweynaha dhallinyarada jooga cumarayn baa jooga dadka ma wada shesheyn karayo muuse halkaa taagan ardaaba halkaasina iskabaynaya iyo cabdikariim yaan leenahay soo dhawaada dalkiinii hooyo ku soo dhawaada waan nii joognaa insha allah soo dhawaadaan ilaahay halkan horta dahagaas baan aad u salaamayaa oo in badan hargeysaan isku weyday yaan maanta isku helay jubbuuti waa maasha allah walaalkay cabdikariin cali shaah iyo asxaabtiisa iyo sheekhi weynaa dandaawi iyo abuwadhako iyo milaxankii musisiyaankii alto kooxda mas-uulka jabuuti fanka u ah cali nuur walaalkeena aadan u salaamayaa oo naga mas-uula dhammaanteedaba dhanba de waxaan leeyahay cabdikariin cali shaahow magaalada jabuuti wataa waad galaysaa kuma tilmaamayno waad galaysaa magaalada ha saani waad u galaysaa waa magaaladaadii raxmaan raxiim bismi illaahi raxmaan raxiim waa mahadsan tihiin horta waxaan aada ugu faraxsanahay saaxiibkay abwaankaygii daaha cabdi jaamac oo hargeysa siduu igu soo dhaweeyey ilaahay khaaliqa ogyahay oo barnaamijyo aan wada galnay cabdikariin cali shaah inankayga waan soo dhaweynayaa labadooduba aad baan soo dhaweynayaa intiina kalena aad baad isoo wada dhaweynaya waxaan ku leeyahay abwaan daaha cabdi jaamac welcome to jabuuti waa la hadla looma hadle hadaluu dhammaadaan u malaynayaa abwaanka qaranka dahagaas iyo cabdikariim cali shaaxba waxaan leenahay jabuuti ku soo dhowaada waxaad kala kulmaysiin fan iyo wanaag baad kala kulmaysiin ku soo dhowaadaan leen kariim cali shaax walaalkay iyo maxaa la yidhahdaa abwaan dahagaas waan islaamiya ku soo dhawaada jabuuti wadanku waa wadankiini sida ay reer xamarku yidhahdeen minanku waa manaka maxay dhahdeen minanku waa manakiini xagana waa sidaa un haysmartiyeynina soo dhawaada dadkiini baa tihiin hargeysana dee idinkuba saan noogu soo dhaweyseen aad bay qurux badnayd saas sileeg waad naga mudateen soo dhawaada kolley anigu xiga dhaadheer umaan dhexda u galaa dee maanta farxaddeena lama qiyaasi karayaan leeyahay waa abwaankeenii abwaan abwaankaygii oo dee bidixda iga taagan alfanaantuulfanaaniya ma garatay cabdikariin cali shaax marka haddii soo dhowaadaan leenahay hudaa doonaysiin kaarte aa noqotaya kaarte do abwaankaygii ma garatay huda kasta mey waawaawaa luqatal jabuutiya halka maan kuwa la baranaynaa ayaa ka gelisay hadalka runta soo dhowaada maaha dadkan waddanka ee kaale ee iminkaan qada tegnaa leena anagu ood ka daawan dooti bigays baad kala socon doontiin walaalkay bigays saaxib salaatu wasalaamu calaa rasuulillah hata aad iyo aad baan u salaamayaa abwaanka weyn abwaan gaas ata alla weyn niyo fankayga inaa galaba adaa ii sababa kowdhe ya fanaankan waan soo dhaweyna cabdikariin cali shaah aad baan u soo dhaweynaya dhammaan waxaan iga leeyahay soo ele bienvenu a jabuuti dalka waa dalkiinii waxba ma kaliyin de jabuuti hargeysa waa midum ahlan wasahlan baan iga leeyay soo dhaweyn wacan waa ka maasha allah aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaadno dalkaygii labaad jabuuti bulsho weynta reer jabuutina waxaan leenahay waadan jecel nahay dalkuna waa dalkaygii magaaladu waa magaaladeedii waan dhownahay aad baan islaaman waan anigu waxaan u arkay nin dabad yimi oo kale quruxdan iyo soo dhoweynta inta leeg dad qaali ay soo dhoweeyey jabuuti laba qodob bay keenay oo horta sheekhaygii baa ku joogo isku sheekh baa unay jabuuti oo dadaawi majliskii baan ku socday waa mid dee markaan meel tagnana wacyigelinta waanu iska wadanaayo wacyigelintayadiina waanu wadanaa oo dee dal kasta anigu nabad aanu kala shaqaynaynaa oo walaalahayaa oo annagaa jabuuti waxaan leenahay allah ha u dhowro nabaddeeda allah ha u dhowro waxaay qabsatay ilaahay dadkeedana ha isku duubo wax badan bayna dhamaan intaa bacadka noo taagnaadeen wallaahi waan iyo billaahi waan qiro waa idin ka naxay anugu idinkaan idin ka naxsay maxaa shaddadii naga marayaan kuuli waayo koob iyo tobankii baanu idiin soo sheegnay ilaa kowdii baa halkaa tubnayda
dhakay isagu reer geysa marka waxaan leeyahay dadka reer jabuuti heeso riwaayado wacyi gelin cabdikariimna waan idin soo kaxayay cabdikariimaha fanaan qulamaca waa jilaa waa hawlo badan buu qabtaa sheekhina waanu yimi marka wax kaloo intaan isla soo maleeyay ilaahay nabadda jabuuti ha barakeeyo.